wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u dejin u sameyn doonaan qaxootiga soomaaliyeed sida faahfaahinta warkan nagu eegaya wariye nimcaa xuseen cismaan oo nagu soo dirtay magaalada muqdisho wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda soomaaliya ayaa maanta warbaahinta la wadaagay arrimo la xiriira qaxootiga soomaaliyeed ee ka soo barakacaya deegaanada qaar ee soomaaliyeed ay ka dhaceen gulufka dagaaladeed iyo abaaro baahsan xilligansi ku nool duleedka magaalada muqdisho ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin muwaadin kasta oo soomaaliyeed inuu ku noolaado nolol sare ka wasaarad ahaan ay qorsheynayaan in dib u dejin loo sameyn doono danyarta duruufuhu biday in deegaanka wada dibad joog ay ka ahaadaan waakan wasiirka wasaaradda injineer saalax oo ka hadlaya arrimahaas ay weheliyaan howlaha kale ee wasaaradda u hayso bulshada soomaaliyeed qorshe weynka damacsanay dhawaantan waxaan booqasho ku tagay kismaanyo waxaan soo booqday xerooyinka qaxootiga bay dhawaan tagay beledweynan tagay qorshe aan leenahay waxa weeye haddii wixii ka dambeeya waxaan damacsanay in la bilaabo development oo horumar iyo maalgelin in lagu sameeyo qaxootiga in dib u dejin loo sameeyo in guryo loo sameeyo in shaqo la abuuro suurigal maaha ummad oo idil inay ku noolaato gargaar gargaarka soo socdo haddana waxaa lagu dhanac wadi doonaa dib horumar in la sameeyo dadka waa inay shaqo bilaabaan qof walba wuxuu rabo in lagu maalgeliyo qof walba meesha uu doono inuu dego in taas iyo ulajeedada aan leenahay mabaadi'da dowladda iyo saas ah dadka in shaqo loo abuuro in horumar lagu shaqeeyo waayo soomaalida way siman tahay suurgal maaha qofna inuu ku noolaado nolol qaxootiga qofna inuu ku noolaado nolol sarays dadka way siman yihiin xagga ilaahay ilaahay wuxuu walqad kalamnaa bani aadama qof walba weyna ku noolaa nolol sharaf badan oo u qalanta bani aadanima intaasi kadib wasiirka ayaa howlo kormeer ah ku tagay xarumaha ay iska leedahay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo xilligan dhismo kala duwan ay ka socdaan nimcaa xuseen cismaan s b c t v magaalada muqdisho